anigoo ku hadlayaa magaca madaxweynaha iyo dowladda iyo keygaba. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday, ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in la soo dhammaystiro tababarka 5,000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1,030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxyaalkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mid a taariikhdii aan soo dhaafnay, qof walboo rajo xumo qabtay, waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiina ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu shaqada aad u soo diyaargarowdeen idinku garab galo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ciidanku ay yihiin kuwa keliya oo qabyaaladda ka madax bannaan, kuwa keliya musuqmaasuqa ka madax bannaan, kuwa keliya oo lagu soo cararo marka ay dhibaato jirto. Anigoo markaa ku hadlaya dhammaan magaca madaxweynihiinna oo aniga isoo wakiishay iyo taliyayaashiinna iyo wasiiradiinna, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyntii waxaan mar kale u mahad celinayaa tababarayaasha dugsiga iyo dowladda Turkiga oo u matala safiirku. Waxaan raalli ka nahay shaqada aad dalka ka haysaan. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dhammaystiri doono 5,000 oo maantay aan u jeedno bilowgii ugu horreeyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.